kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale ee barnaamijyadeenna xiisaha badnaa fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkani ha hilmaamin in aad subscribe saartid si muuqaalo caynkan oo si aad u xiiso badan aad halkan ugala socotid maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Israa'iil iyo Falastiin haddaba Israa'iil waxay iminkan dhalisan tahay dowladda Masar waxaana ay ku eedeynaysaa in ay la safan tahay Falastiin oo ay taageerayso Masar waa dalkii ka soo shaqeeyay xabad joojinta Israa'iil iyo Hamas la kala dhaxdhigay ee lagu soo abjiray dagaalkii 11 maalmood qaatay oo 255 qof ee Falastiiniga ah ay ku shahiideen Israa'iil waxay sheegtay in Masar ay isbeddeshay oo iminkana ay la jirta Hamas iyo ururada kale ee xoreynta dhulka Falastiin eedahan ayaa Masar loo soo jeediyay xil xiriirka Qaahira iyo Washingtonna uu soo wanaagsanaanayo isla markaana Masar ay la wareegtay xalinta wax waliba oo markaasi quseeyay Mareykanka qase ee Falastiin Israa'iil waxay dhaliileen xuduudda Rafah oo loo furay Falastiiniinta Mareykanka qase si dadka ay uga gudbaan badeecooyinkana loo soo geliyo Mareykanka qase iyo agabkii lagu dhisi lahaa guryaha lagu burburiyey duqeymaha Israa'iil oo maalmo ka hor la geeyay Mareykanka qase ee Falastiin Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ayaa horey u sheegay inaysan aqbali doonin in dib u dhis laga bilaabo Mareykanka qase ilaa maxabiista ay ka kala bedelanayaan Tel Aviv iyo ururka Hamas Israa'iil xitaa waxa ay sheegtay in hubka loo geenayo Hamas in laga soo gelinayo dhanka xuduudda Rafah ee Mareykanka oo ay Masar maamusho isla markaana ay ka warqabaan in Hamas la qalabeynayo waxaa iminkan xiran xuduudda laga soo gudbay ee Karam Abu Salaam oo Israa'iil ay maamusho waxaana Yahuudda ay ku hanjabayaan in wada hadallada socda ay ka baxayaan haddii Masar ay la siiso fata Hamas iyo shacabka Falastiin sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa maanta ku eedeysay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu doonayo in rabshado uu ka abuuro dhulka la haysta ee daanta galbeed iyo bariga Qudus si dagaal uu uga dhex bilaabo Israa'iil iyo Falastiin wasaaraddan ayaa sheegtay in Netanyahu uu doonayo in dagaalkan uu ku calqaladeeyo isbahaysi cusub ee Naftali Bennett isla markaana uu badbaadiyo siyaasadiisa maamulka Falastiin ayaa sheegay in Netanyahu aysan ka aqbali doonin in uu weeraro masjidka Al-Aqsa si shacabka Falastiin uu u kiciyo oo rabshado ay uga dhex bilaabmaan mar kale Falastiin iyo Israa'iil Netanyahu ay wasaaraddaasi sheegtay in uu sabab u ahaa dagaalkii 11 maalmood qaatay ee Israa'iil iyo Hamas u dhixiyay oo Mareykanka qase ee Falastiin lagu duqayay iminkana Israa'iiliyiinta midigta fog u ogolaanayo in ay galaan xaafadaha Falastiiniinta ee Bariga Qudus Netanyahu ayaa iminkan carqaladeynaya heshiiskii xabad joojinta ee la galay iyo dadaallada la wado ee lagu heshiisinayo Hamas iyo Israa'iil maxabiista la kala haystana lagu kala bedelanayo haddaba hoggaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa soo ansaasay isbahaysi cusub oo xukunka Netanyahu ee 12 sano meesha looga saaray taasi oo markaa cabsi ku abuurtay ninkan sababtoo ah dagaalkii ugu dambeeyay ee Israa'iil iyo Falastiin u dhixiyay barnaamijkeena inuu ku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyay Israa'iil iyo Falastiin waanaga intaas fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan hilmaamin in aad subscribe saartid si muuqaalo caynkan oo si aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tan is maqalkeena xigo waxaan idin leeyahay sidaasi iyo kulanti wacan oo wanaagsan